بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي القدس دبادا وركا أفريقيا كابل تي في حرونتي صدحي مقالة الجوهر أنا جو عبد الرحمن حسين عمر والدنيا يا إذن لسه حسين دون إن شاء الله خذ بضاعة وركا هنا تقول دعوة نونتان وحاكم ابن غنية هدي أبوين وكرال النقضاء ciidanka nabad sugida ee sirdoonka qaranka dawladda federaalka Soomaaliya oo maanta laba ruux oo ka tirsan al shabaab ku toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dhalinyaro u dooda arrimaha bulshada oo ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland oo eedeen u jeediyay wasiirada Soomaaliland qarax ka dhacay agagaarka jaamacadda Shabeelle ee dowladka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyadoona qaraxaasi uu ahaa miino dhulka lagu aasay wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladdii uu hoggaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo dhowaa uu soo taagay qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dhalinyarada ka shaqeysata harqaanka ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo ka warbixiyay qaabka nolol maalmeedkooda ay ugu soo saartaan harqaanka.